jubala ma la dheelaa murmurinaya shalayna ma ina dhicin maanta ma dhacayso ku adiga ka waawayn ba isku day ku ka awood badan ba isku day dawladay ahay ku farti igu yeerayaan sida ay sidaas laakiin waxaan ku faanayaa inaan wali Soomaali ahay wada hadal baan diyaar u nahay aan wada haajoono aan sunnimaan laakiin ha laga daayo warwareega lagu jiro cid mucaarada cid wax sheegan kartaan halkan ma joogto madaxweyne kalena ma jiro anaa maanta madaxweyne ka amniga ciidanka amniga gacanta waay ciidan kalena ma jiro waxaan dowlada ka diiday soomaalinimaan ku ogola waxaan cid kale ka diiday soomaalinimaan ku ogola war miis soomaaliyeed aan ku wada hadalo waddankana horey buu rabaa inuu socodina u celin taariikhduna way qori doontaa haddii cid la isticmaalayana shalayna waa loogaa waxaan ahay haddii amni laga hadlayana nin amni aanahay waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo waxaan rabaa inaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo 2013kii dowladdii markaa uu madaxweynaha ka ahaa madaxweynaha maanta jooga xasan sheekh maxamuud dagaal dheer oo dhiig badan ku daatay baa ka dhacday waxay noqotay dagaal kadib inaan galo heshiiskii aan ogeydeena addis ababa agreement oo qorayay qodobo markaa reer jubbaland ay liqi waayeen oo ay ka mid ahayd jubbaland lama yidhaah jubbaa la yidhaah oo ay ka mid ahayd waa kumeelgaar oo ay ka mid ahayd waa liidar oo ay ka mid ahayd dekeddiiyo garoonka 6 bilood in lagu wareejiyo waxaan u aqbalay danta dalka iyo reer jubbaland inay u baahan yihiin inay helaan bayskii hore dhismaha dowladdooda taasaan ku soo dhaafnay intii ka dambaysay waxay noqotay markaa inaan dhisno dowladnimada dagaalka shabaabka oo shalay ka hadlayay oo culayska ugu badan halkan uu yaallo oo madaxa masku uu yaallo ayaa waxay noqotay inaan dagaalkaad ugeydeen galo iyadoo mar walba ay yaray taakulada dowladda federaalka aan ka helayno waxaa ku xigtay dowladdii farmaajo oo iyadana aan garanayno marxaladihii aan isla soo maray iyo mucaaradadii ay abuureen iyadoo maanta ay joogaan dadkii xilligaas mucaaradada ahaa niman dad ka mid a wasiirada iyo xildhibaano federaalka oo wasiir seeraar oo wasiirka waxbarashada xildhibaan xidig ay ahaayeen dadkii 2019kii mar walbana waxaa ayaandaraa dowladnimada soomaaliya inay noqoto dowladnimo ka shaqaysa inay ka shaqayso jiritaan la-aanta iyo dhisid la-aanta dowladnimada soomaaliya taas waan uga mahadcelinayaa xildhibaanka iyo wasiirka iyo markay arkeen xaaladda taagan ayaa waxay yidhaahdeen godka lagu socdo kuma sii dhacayo waxaan rabaa inaan hal erey oo kale ku daro kaftanba ha ahaado jubbaland waa soomaaliya waa state ballaadhan oo soomaaliya ku yaalla soomaali baa degan itoobiyana ma aha kenyana ma aha 2019kii dowladdii jirtay waxay culayskoodo dhan isugu geysay inay itoobiya isticmaasho jubbaland la qabsado say rabta ay ka yeesho iyadoo ilaa hadda qaski uu dhinac way kasii jiro maanta dowladda xasan sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013kii wixii dhacay iyadoo maanta ay taalo in la yidhaahdo axmed madoobe kenyaankaa keeni kenyaan baa sidan yeeli amnoda kenyan am soomaali soomaali baan ahay waxa annaga soomaalidii aan ku wada hadli weyno laa itoobiyaana noqonin walaa kenyaana noqonin walaa cid kalena noqonin soomaali baan ahay soomaaliya iskale waxaan odhanayaa madaxweyne xasan sheekh maxamuud taariikhda dib ha u celin dadka reer jubbaland way ka bogsadeen shalay waxay soo mareen wada hadal baan diyaar u nahay dowlado kale ha ku wareegin maanta waxaa la gaaray in ciidamo la soo daldalo oo la geeyo raaskaamboon iyadoo looga jeedo dagaalka shabaabka in laga joojiyo oo wiilal soomaaliyeed si 2013kii shalay la isku laayo laakiin ma dhacayso jubbaland waa jubbaland maamul baa ka taliya maamulkaasaa mas-uul ka ah lama aqbalayo cidaan ciidanka ahayn oo amnigana faragelisa dhibaatana geysata shaqo kalena gashana lama aqbalayo haddaba madaxweynow
وحان نصيب دراء ويركا شالي عن حلبان كسيني إيريز الوزارة هان نقضي ما أنت إنو نقضي عدة لو أذيك سنة يجب لها بالبوليتها وحان نصيب دراء وحان كلها إيريز الوزارة حمزو وحان وا تاريخ بري ما يقول دونتا دقام بعد كسوة شهداء دبا متليسا إنا الدقال وحيد حيدته oo tiraado jub la ma la deelay burburinaya shalayna ma ina dhicin maanta ma dhacayso ku adiga ka waaweyn ba isku day kuwa ka awood badan ba isku day dawladda yahay kuwa farti igu yeerayaa sidaa iyo sidaas laakiin waxaan ku faanayaa inaan wali Soomaali ahay mana dhacayso qof Soomaali ah intii loo yeero inay cid kale intee u hanjabto ay u dhiteen galayso ma dhacayso dib ha loogu noqdo wada hadal baan diyaar u nahay aan wada xaajoono aan isu nimaadna laakiin ha laga daayo warwareega lagu jiro cidda mucaarada cid wax sheegan kartaana halkan ma joogto madaxweyne kalena ma jiro anaa maanta madaxweyne ka ah amniga ciidanka amniga gacanta waay ciidan kalena ma jiro sidaa awgeed waan hadalkeedu waxaa laga yaabaa inuu kulayl ku jiro weli kama tegin soomaalinimo waxaan dowlada ka diiday soomaalinimaan ku ogola waxaan cid kale ka diiday soomaalinimaan ku ogola warmii soomaaliyeed aan ku wada hadalo waddankana horay buu rabaa inuu socodina u celin taariikhduna way qori doontaa haddii cidla isticmaalayana shalayna waa loogaa waxaan ahay haddii amni laga hadlayana nin amni aan ahay waxaan aqaanaa ciidanka ugu muhiimsan oo ugu badan waxay la tahay arrintaas dib ha looga noqdo aada iyo aad baan dadka reer Jubbaland iyo martida ugu mahadcelinayaa waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo waxaan isku ognahay shabaab oon la dagaalano ciddii kale carqalad keentana gacan baan iskaga qabanayna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.